بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت وراكسن داوديال كسو دواد ورك عالم كي تي فيغا سومالي كيبل او اذن كي مانا يسوديا تي فيغا مقالة نيروبي قد بدا وركينا ودور كران لوحا كميدا دولاد سومالي يميدو غيروب ايا وحا يكال السحدين الشيس لحرداد اسمه ودوين كقبالات دالك سوماليا مانين تيلا بادنا مقالة بردوين وحا كسوعنا يدواد بحب الارم او لغس هورجي دا مامور كهير شبيلين shirweynaha haweenka ee saddexda gobol ee Jubaland waxa uu ka qabsomay magaalada Kismaayo kaas oo looga hadlayo arrimaha nabadda iyo doorashooyinka gudoomiyaha imtixaanadka Soomaaliland waxa uu ka hadlay kala dirida ardayda gobolada sameeyay imtixaanadka ee Soomaaliland intaas idaa way garay ayaan qodobada ugu door karaan warka caalamka ee TV-ga Somali Cable qodobadaasi ay ku kala faafasan u diyaar garoobay balse aan koraysiyo qadar yar oo xaysiisa dowladda Soomaaliya iyo midowga Yurub ayaa maanta waxa ay kala saxiixdeen heshiis la xiriira dhismaha wadooyinka gobolada dalka Soomaaliya wariyaha ayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi Muqdisho ka soo diray waa heshiis dib loogu dhisay wadooyinka Soomaaliya oo burburkii uu saameeyay dowladda Soomaaliya iyo midowga Yurub ayaa munaasabad uu goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guule Qadar oo Muqdisho lagu qabtay waxa ay maanta si wada jir ah u kala saxiixdeen heshiiska maalgelinta mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobolada dalka oo ay midowga Yurub ku bixinaysa dhaqaale gaaraya 24 milyan oo euro heshiiskani ayaa waxa si wada jir ah u kala saxiixday wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ambassador Jamal Maxamed Xasan iyo safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya Master Nicholas mashruucani oo dhaqaale 24 milyan oo euro ay ku bixinaysa midowga Yurub ayaa loo adeegsanayaa hanaan federaal si wadooyinka gobolada dalka oo idil ay noqdaan kuwo dib loo dhisay safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya ambassador Nicholas ayaa sheegay in mashruucani uu gaari doono magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya ka mid ah and trying also to shorten the time I don't know from Bosaso to Beledweyne or to Galkayo and or to Beledweyne to Mogadishu So I'm really honored on behalf of the EU to be present with you. ugu dambeyna ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guule Qadar oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa la hadlay warbaahinta waxa uu yiri horumarinta wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta wasiirka xigeenka wasaaradda hawlaha guud guriyeynta ambassador Nicholas oo midowga Yurub safiirka waa marti sharafta kale iyo bahda saxaafadda dhamaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh run ahaantii maanta waxay noo tahay hawl muhiima oo aynu qabanayno mashruuca dib u dhiska wadooyinka dalka oo wax weyn u tari doona isku xidhka maamulada iyo dalka guud ahaanba 24 milyan waa wax yar marka loo eego baahida weyn ee aynu qabno inaan dalkeena isku xidhno laakiin waa bilow aad u fiican oo aan qabno in ay ku soo dhiiradaan wadamada kale ee caalamka ee aan saaxiibada nahay inagala shaqeeyaan waa bilow wanaagsan oo aan ugu hambalyeynayno midowga Yurub taageerada joogtada ah ee ay mar walba inala garab taagan yihiin iyo wada shaqeynta fiican oo inaga dhaxaysa annagana haddaan nahay dowladda federaalka waxaan u taaganahay in aanu banyaal iyo isla xisaabtan wax kasta oo aanu qabanaynaaba ay ahaadaan midowga Yurub ayaa Soomaaliya ka caawiyay dhinacyo fara badan oo isugu jira dhanka ciidanka arrimaha bini'aadnimada iyo dhaqaalaha waxana dowladda Soomaaliya ay wadaa hanaan ay ku doonayso dhaqaalaha Soomaaliya in cagihiisa uu isku taago mar kale Maxamed Cusmaan Daahiye Somali Cable Muqdisho cutubka taageerinta ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta tababar u soo xareen qaar ka mid ah maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Soomaaliya wariyaha ayaga Saleeban Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray saraakiisha cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Soomaaliya ayaa maanta kormeeray warshadda farsamada gacanta ee xabsiga dhexe 48 cisho ay halkan ka socdeenaa tababaro la xiriira farsamada gacanta maanta ayaa la soo gabagabeeyay 30 ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe oo 10 ka mid ah dumar ahaayeen ayaana ka faa'iideystay
waxaa la boogaadiyay maxabiista tobarka dhameystay iyagoo lagu amaanay farsamada ay la soo baxeen. Lyon oo ku hadlay magaca hay'adda UNIDO oo ka mid ah hay'adaha qaramada midoobay ayaa ka hadlay tobarka ay qayb ka qaateen fudentiisa. This was a first pilot project for us as well, a joint venture with the Italian CIMIC and with the Mogadishu Central Prison. Kan waa barnaamijkii u horeeyay oo tijaabo ah oo aan sameynay si wadajir ah UNIDO ahaan iyo qoladan CIMIC oo ah Civilian Military Cooperation. Also upgrading the skills of the people that were trained. Upgrading the technical skills of the people that were trained. Tano runtii kobcinaysa dhinaca farsamada, gaar ahaan maxaabiista farsamada kor u kacinaysa. We also prefer to refer to trainees. We prefer to refer to the people as trainees that are being trained. Madaxeena maxaabiis ayaga naftigooda waxaan dheenaa dad tababar qaadanaya inay yihiin. Colonel Miguel Rinaldi, madaxa cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Soomaaliya, ayaa ninkiisa ka hadlay munaasabadii lagu qabtay xabsiga dhexe isagoo sheegay inay qaadan doonaan door kale oo dhiirigelin ah. Ma soprattutto ringrazio i detenuti della prigione che oggi mi hanno dato prova che questa iniziativa che abbiamo avuto è stata positivamente portata a termine perché ho visto i bei prodotti che siamo riusciti a realizzare. Sido kale aad u faraxsanahay waxana aad u soo dhaweynaya runtii dadkani oo ahaa dad oo gudaha xabsiga ku jira balse qaateen koorsooyinkay qaateen kadib aan arkay dad xirfadeyaal inay noqdeen waxyaabaha soo saareen. Questa è la vera dimostrazione che le autorità somale hanno raggiunto lo scopo e sono riuscite a capire l'importanza del recupero dei detenuti in società. In dowladda Italia ee dowladda Soomaaliyeed ee qaadatay mas'uuliyad in oo ah in ay hormariso dadka xabsiga ku jira taas oo tusaysa runtii in ay tahay E per dare subito una risposta positiva al comandante della prigione, il contingente italiano si è impegnato fin dai prossimi giorni di acquistare già i primi prodotti, come per esempio i mattoni, per produrre altri progetti CIMIC presso la città di Mogadiscio. In CIMIC ama ay barnaamijyada borjetiyasha ee wada CIMIC ay qaadan doonto bulukeeti ay qaadan doontaan bulukeetigaas oo mashaariicdooda kale u isticmaalayaan si wixii u noqdaan wax isbixiya oo xabsiga shaqadiisii iyo dadkii wixii hoolay ee barteen ee kulli wax isbixiya u noqdaan. Taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidamada asluubta Cabdikariin Cali Afrax ayaa ka mahadceliyey taageerada Talyaaniga ee maxaabiistaasi isagoo dalbaday inay caawiyaan. Waxaan ka rabnaa annaga ma yihiin ciidan ciidamada kale la mid ah, waxaan nahay ciidan wax soo saar. Our forces are not the same like the other forces, security forces. Our forces are forces which produce something. Barnaamijkii hore ee xabsiga sida uu ahaa jiray hadda way isbedelay. Dhaqankii hore ee xabsigu lahaa jiray iyo maxaabiistu waa laga bedelay. Sida dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Soomaaliya ay yacni maxaan ku yiraahdaa madaxweyneheeda iyo ra-iisul wasaareheedu ay qabaan iyo taliska ciidanka asluubtu talagalku waxa weeyaan dadkaani shalay dembi hadday soo galeen dembigii shalay ay soo galeen saanay ugu noqon oo daruufti ku kaliftay inay dembi galaan. Cutubka taakuleynta ee ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Soomaaliya ee loo soo gaabiyay CIMIC ayaa waxay mashaariic kala duwan oo horumareed ka fuliyeen xarumaha dowladeed ee ku yaal gudaha dalka oo ay ka mid yihiin baa xarumaha degmooyinka. Waxaa sidoo kale iminka ay bilaabeenba in mashaariicdooda ay sii horumariyaan oo iminka ay tababaro fidiyaan qaar ka mid a maxaabiista kuna dhiirigeliyaan in farsamada gacanta ay ku shaqeeyaan. Saleeman Xaaji Axmedraagi, Somali Cable, Muqdisho. Xarun cusub oo ay leedahay maqaayadda Kilimanjaarana waxaa laga furay magaalada Nairobi. Wariyaha iyaga Maxamed Tawakal ayaa warbixintaasi faahfaahinaya. Munaasabadan ayaa ahayd mid xariga looga jariyay maqaayadda Kilimanjaaro oo xarun cusub ka furatay kasoo horjeedka masaajidka Jaamia Mosque ee magaalada Nairobi. Munaasabadda waxaa kasoo qeyb galay madax kala duwan, ganacsato iyo xildhibaano ka tirsan
baarlamaanka Kenya kuwa oo goobjoog ka ahaa furitaanka maqaayadda Kilimanjaro mas'uuliyiinta ka soo qabgalay waxaa ka mid ahaa hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducale isagoo ganacsada kale ee Soomaaliyeed ugu baaqay inay ballaariyaan ganacsigooda sida Xaaji Yaasiin oo ah mulkiilaha maqaayadda Kilimanjaro anaga alxamdi ma galno gujirna ma galno marka waxaan kula tartamaynaa ma oho nag raashiin oo nadiif oo xaraara liibina dadka yaani lacabsiinu iska dhaafa magaalada bartankeeda xaafadaha ilaa kaaran ka sii fura xoolo dhaqataanahay hal meel ma fiirsa karaana ninka rabo inuu meesha nagu reebo haddaa baadiya anaga hal meel adigu soo bdo waan ku weynaa wey marka magaaladan hadu u faafo annakaa la soo doorteen annakaa garab idiinna soomaalidana waa inay midnimo muujiso haddii tacliimta iyo dhaqaalaha aan xoojino waddanka wax baan ka noqonayna marka waa inaan ganacsi samayno waa inaan sukaraba kiino waa inaan hoteelada soomaalida inka laga soo xo masaajidka noqono marka waa la isku badatay baryahana isku dunqaata ay isximinina beecaha isku jibinina madaxaanaga kor u qaadee haddaatiin ganacsada madadka waan ka muuqanaa ilaahay ha ina sharfo ajiyaasin waan ku ducaynaynaa hotelka kilibo oho soomaalidaa midaysa isriibaad midaysay annaga waxaan leenahay adduunya akhore ilaahay ha ku xifdiyo ulmadan waxaan leeyahay ummadda u duceeya dhallinyarona waxaan leeyahay qooskiina iyo waddankiina markasta garab istaaga ugu dambeyntii Xaaji Yaasiin oo ah mulkiilaha maqaayadaha ku bahooyay magaca Kilimanjaro ayaa uga mahadceliyay mas'uuliyiintii iyo dadkii kale ee ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka Kilimanjaro. Kilimanjaro waxaan kula baxay dukaan yar oo ganacsi ah oo aan ka soo bilaabay meesha la yidhaahdo Namanga ee xuduudka ah ee u dhaxaysa Kenya iyo Tanzania u dhaxaysa. Halkaasoo ganacsigani ka soo baxay magacan Kilimanjaarana halkaas ka soo bilowday. Alxamdulillaah wiil yaroo 20 jir oo shaqaysanayo oo dadaalayaan ahaa biqudratillaah washkurullaah waxaan ku soo gaadhay maanta da'dan aniga oo 70 jir ah inaan hudheelada magaca dheer ee Kilimanjaro la yiraahdo aniga iyo wiilashaydu inaanu mulkinay oo aanu leenahay hudheeladaas kii ugu dambeeyey oo aad maanta markhaati ka tihiin furitaanka la furayo oo aanu jecelnahay alxamdulillaahi inaad nagala soo qayb gasheen raallin aanu ka nahay waxaanu u furay dadka bani aadmiga ah dadka bani aadmiga ah ee waddanka ku nool annaga oo aan gaal iyo muslim caddaan iyo madow cagaar iyo guduud midnaanu kala saarin ayaa aanu u furay hudheelkaasi ama hudheeladaas oo dhanba waxaanu ka soo bilownay Kilimanjaro food court oo ku yaalla Islii xaafadda Islii waxaa ku xigay Upper Hill oo meesha macallimiinta Kenya waxaa ku xigay Lavish oo Moy Avenue ku yaalla waxaa ku xigay Jamia oo isaguna ku yaalla masaajidka aftiisa waxaa ku xigay mid wajeer ka furan oo la yidhaahdo isagana Lavish magaalada wajeer intaas oo meelood alxamdulillaah fadliga ilaahay baanu ku soo gaadhnay maxamed tawakkal somali cable nairobi ardayda galaaska 4aad ee dugsiga Kandaleed ee magaalada Burco ayaa xaflad iyo casho sharaf u sameeyay macallimiinta dugsigaasi Kandaleed wax ka dhigta xafladan oo ahayd mid bilan oo boqran ayaa waxay ka dhacday 9kii habeenimo xalay hotel haas ee magaaladaasi Burco xafladan waxaa ka soo qayb galay maamulayaasha dugsiga iyo macallimiin doomiyaha jaamacadda Alfa maamulayaasha ka kala socda dugsiyada qarni iyo sidoo kale dayaha waxaana ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu iyagoo dardaaran iyo ducana u diray ardaydaasi salaana wixii aad ka dhawaa dawo ma lahayn wali daweyn laana wali waa maqashanoo in sanadka waxaan wadaa balaayo meel dhicinay si fiicnaatay wadanku balaayo meel dhicinay hadii whatsapp la xiro hadii facebook la xiro waxaan filayaa waa horumarka wadanku gaaray baan filayaa waxa yaraad meesha ku qortaa ma aqoonta aqoontu waa qof raacaysa hadii markaa daayir qolo kasta ku xisaabto whatsapp baa la soo diri doonaa macallinka baa soo diri doonaa
xilligan ay ardaydu ducada iyo dardaaranka ka qaateen macalimiintooda ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay hal maalin ka hadhay imtixaanaadka. Wariye Maxamed Wardi, Somali Cable TV, Burco. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta dib gacantiisa uga celiyay muwaadin Soomaaliyeed oo la sheegay in gurigiisa in muddo laga haystay. Wariyaha iyaga Cabdifataax Macnuur Qays ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho ka soo diray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso ay la socdeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Maxamed Baare ku wareejiyay guri uu lahaa oo ku yaalla degmada Shibis, kaasoo sida la sheegay xoog loogu haystay muddo ku dhow 28 sano. Gudoomiye Yariiso oo ka hadlay wareejinta gurigan ayaa sheegay in muwaadinkan hantidiisa muddo sanado ah xoog looga haystay, islamarkaasna dadkii gurigaasi xoogga ku haysay xabsiga loo taxaabay. Inaan ku wareejinayno gurigiisii xaq u lahaa oo si sharci darro ah si xoogga looga deganaa, cidda uga deganeedna haddana nasiib darro inay ahayd laba xidigle ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo muddo 28 sano ah xoogna ku haystay, awaamiirtii iyo inuu ka baxana ka dhaga adeegay. Waxaase aada ugu faraxsanahay taliyaha qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir inuu nala qaatay, isla markaana askarigaas isaga maanta uu ku xiran yahay xarunta dambi baarista, isla markaana aan u gudbin doono maxkamadda. Waxaan rabnaa anaga muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu helo cid alaale ciddii guri aysan lahayn deganeenna horaan ugu celcelinay
maalinay noqoto waa lagu imaanaa maxkamad iyo sharcigana waa lagula tiigsanaa. Cadaaladdu waa wax ugu muhiimsan. Waxa annaga maamul gobol ahaan naga go'an waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir inuu helo cadaalad, sinaan iyo wax alaal wixii xuquuq u leeyahay. Marka waxaan rabnaa mar kale aan ku celcelinaynaa ahmiyadda ay leedahay in qofku waxuu xaq u leeyahay inuu xaq u leeyahay. Marka waxaan rabnaa in tusaalena u noqoto laba xidiglahaasna ilaa maxkamadda la marsiiyo uu mutaysto ciqaabta uu mudan yahay, waayo waa loo digay. Ka bax baa la yidhi, waraaqaa loo qoray guddoomiyihii hore Shibis, haddana hadduqa magaalada Beledweynena runtii juhdi badan gelisay, maantana aan u joogno miro dhalkii. Marka mudane muwaadin Cali Maxamed Baare, waxaan rabaa inaan kugu wareejino furaha guriga. Waad xaq u leedahay, gurigaagina yahay. Waxaana ka cudur daaranaynaa dhibkii kusoo gaaray, ma aada mudneen. Marka shaqsigii dhibkaas geystayna waxaan ku ballanqaadaynaa cadaalad la tiigsantoho. Aad iyo aad u mahadsantahay. Dhinaca kale, injineer Cali Maxamed Baare oo ah muwaadinka maanta gurigiisa lagu wareejiyey islamarkaasna xoogga looga haystay oo ka hadlay goobta, ayaa la qiiroday muddo kadib in gacantiisa uu soo galo furaha gurigiisa. ilaa kara kasii maartay isaga ee duqmigaana iyo martay gudoomiyaha intee markaa si fiican waxay la soo maartay iyo gacankooda. Si kastaba, maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaanahan wada dadaalo ay dib gacantooda ugu soo celinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo sida sharci darrada guryahooda xoogga looga haysto. Cabdifitaax Macnuur, Somali Cable, Muqdisho. Guddoomiyaha imtixaanaadka Soomaaliland waxa uu ka hadlay kala diridda ardayda gobollada imtixaanaadka sameeyey. Wariyaha ayaga Khalid Fantastic ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray. Iyadoo si rasmiya loo rajaynayo in maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda uu si rasmiya u bilaabmo imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, ayaa maanta baabuurta iyagu imtixaanaadka sida ee gobollada Saaxil, Togdheer, Dadmareed, Awdal iyo Gabiiley ay si rasmiya uga ambabixeen xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Maroodi Jeexe ee caasimadiisa magaalada Hargeysa. Haddaba guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax oo la hadlay qaar ka mid a warfidyeenada ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday gawaadhidaasi maantaba ay ambabaxayaan. Waxaana xusid mudnayde in gawaadhidaasi sida imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ay la socdeen guddoomiyaasha dhanka waxbarashada ee gobolladaasi. Waxaanu si rasmiya ula dardaarmay ardayda iyagu gelaya imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Waxaanu ugu baaqay in ardaydaasi ay iska ilaaliyaan wax kasta oo khalkhal ku keenaya imtixaanaadkooda. Daawud Axmed Faarax ayaa sidoo kale ka hadlay ardayda shaqo qaran ee iyagu ka qayb qaadanaya imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. waxaanu hoosta ka xariiqay in ka xafiis ahaan ay iyagu xulan doonaan inta qof ee ardayda shaqo qaran ee u baahan yihiin, maadaama ardaydu ay tiro badan yihiin isla markaasina intay u baahan yihiin ay kooban tahay. Haddaba Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi: marka gobollada badidoodii way baxeen ee fogfogaa sida Sanaag Bari iyo Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle, intaasiba way tageen. Runtii Sool iyo Buuhoodleba way tageen goobihii waxa jira. Sanaag baa waxoogaa dhoobo baabuur baa ku go'an wadada dhiiriya qoladaasa. Imika iyaga xalkoogii aanu wadnay runtii inaan iyadana ma taqaanaa. Aan rajaynayno in imika ay bayka iyaguna ka yidhaahdaan. Waxaa kaloo imikala taagan halkan aanu ku ambabixinaynaa Togdheer oo garab taagayay guddoomiye waxbarashada gobolka Togdheer, guddoomiye kale Dadmareed oo isna halkan taagan, iyo Awdal iyo Saaxil. intaasaa nagu harsan runtii oo iyaguna imika aan lanba bixinna maanta. Horena ID kaaryadii iyo wixii ardayda looga baahnaa gobollada hore loo sii geeyey ee subaxaha hore loo sii qaatay. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu Ilaahay ka baryaynaa sidii awalba ma taqaanaa
wanaagsanaday noogu dhicisina wax noogu dhacaan ilaa iminkana baabuurtii naga anba baxday ilaa xalay ilaa shalay qoladaa boodadu ka go'an tahay oon iminka xal u raadinayna mooyiye haha ee roobku ee laakiin waxa wlihii kale oo dhani waxa weeye qolo goboladii kale oo dhani way gaadheen meelihii loogu talagalay qoladana iminka anba baxayaan runtiina baabuurta sanadkan roobroob inuu tahay waa noogeyn baabuurta qudheedu waa ka dadaalay inuu baabuur waliba laba taayiro isbeera haysto baabuur cusub oo Land Cruiser yahay waxaana baadhayso gacanta ku hayay runtii qolada taraafika marka ilaa iminka deen anbabaxayaga iyo diyaargarowga iyaga waxaan u arkaynaa inuu sidii aanu rabnay u socdo ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu sidaa noogu dhammaystirmo si khayr qabtaan aanu ku rajaynaynaa idinkana dee saxaafaddana waanu u mahadnaqaynaa dhanka kale guddoomiyaha imtixaanaadku aana wax ka weydiinay inay ardayda barnaamijka shaqaa qaran ilaalinayaan imtixaanaadka sanadkan ayaa ku jawaabay hawshaasina waxa weeye faahfaahinteeda way noo dhiman tahay sababtoo ah tirada ardayda ee shaqa qaran iyo tirada aanu u baahanahay baa kala badan marka nidaaminteedu waanu ku jirnaa annaga iyo wax ka tasaraynaa wasaaradda iyo ninka ka madaxa agaasimaha shaqa qaran marka xal baanu iyadana ka gaari doonaa laakiin waa ku talagalku sidii aan loo sheegay weye way ka qayb qaadanayaan laakiin waxaa lagu xisaabtamayaa kalaaskiiba laba qof baa laga rabaa waxaa laga yaabaa gobolkii ardayda joogta shaqada qaranku inay ka badan tahay inta loo baahan yahay marka waxa weeye waa in xal loo helaa moogta wa Khalid Yusuf Hassan Fantastic Television ka caalamiga Soomaali Cable Hargeysa muwaadin koonfur afrikaan ayaa maxkamadda soo taagay kadib markii lagu helay dambi ah inuu dir u geysay bishii Maaj ee sanadkan muwaadin Soomaaliyeed wariyaha Cabdullaahi Yiruso ayaa warbixintaasi koonfur afrika inooga soo diray maxkamad ku taala magaalada Tani Johannesburg ayaa si rasmi ah maanta waxay kaga furantay dhageysiga dacwad burcad koonfur afrikaan loo haysta dil ay u geysteen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Allaah uu naxariistay Maxamed Axmed Cabdul Qadir oo ay tuugadani maxkamadda maanta la soo saaray ay ku dileen dabyaaqadii bishii 3aad ee sanadkan tuulo lagu magacaabo Katlehono kamid ah tuulooyinka hoose ee magaalada Tani Johannesburg isla markaana Soomaali badan ay ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan kiiska dacwadan waxaa dabagalkiisa muddo dheer gacanta ku hayay gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika Maxamed Umar Talyani oo telefishinka Soomaali Cable ugu warbixiyay sida ay u dhacday fadhiga koowaad ee dacwada ee maxkamadda lagu soo taagay raggan loo haystay inay ka dambeeyeen dilka Allaah u naxariistay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabay jiray Maxamed Axmed Cabdul Qadir ee maxkamadda 9ka subaxnimo ayay maanta soo istaageen burcadi lawyerkii hoose aan u xil saaranay inuu u dacwoodo muwaadinka Soomaaliga ah ayaa dacwadiisii furtay lawyer kale ayay haysteen in ka badan waxaan u maleynaa qiyaastii 20 qof ayaa taagneed goobta oo ninkaas taageero u ahayd ha noqoto burcad la qaraabato ama ha noqoto familkiisii xaqiiqdiina waxay suurageli weyday in ay ku guuleystaan inuu beel qaato ninkaas xabsiga ayaana dib loogu celiyey maxkamaddiina dib ayaa noola balamiyey xaqiiqdii waxaa la yaab lahayd in oo qaadiga maxkamadda xukumay laba mar uu ka kacay fadhiga oo u baxayna qaybta dambe ee maxkamadda uu u laabtay buugaag weyn oo soo qaatay jabtaradiisa ay ku qornaayeen taas oo ogolaan waayey in oo beel la siiyo tuugii goobtaas lagu soo bandhigayay waxaan rabaa marka halkan laba baaq inaan ka diro kow in ganacsatada falalka dukaamadooda markuu ka dhacarto inay maxkamadaha tagaan ay cabsi muujinin midda labaadna waxaan codsanaynaa dhalinyarada maalinta dambe aan soo iclaami doono oo maxkamadda uu leeyahay burcadkan inay noo soo buux dhaafiyaan ay yimaadaan maxkamadda si aan ugu adkeenno cabashadeena na loo dhageysto xaqiiqdii banaanka maxkamadda ayaan imaan doonaa cabashadeena ayaana muujin doonaa waxaan idinka codsanaynaa kiiskan noolu xoojisaan dhanka kale qareenka u doodayay muwaadinka Soomaaliga ee ku baxay gacanta kooxahan ku caanbaxay daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ayaa si adag wuxuu ugu biyadiiday in maxkamadda ay raggani ku sii deyso damiin isla markaana wuxuu ku guuleystay in raggan inta ay dacwadda socoto lagu sii hayo xabsiga intaa kadib ayaan booqasho ku tagnay deegaanka Katlehone oo ku yaala dukaankii lagu dilay Allaah u naxariistay Maxamed Axmed Cabdul Qadir waxaana halkaasi kula kulanay guur oo isna dhaawac ay u geysteen raggii dilay Allaah u naxariistay muwaadinka Soomaaliga wuxuu inoogu warbixiyay guura habeenka wixii dhacay iyo rajada uu ka qabo in raggaasi dhaawac u geystay saaxiibkiisana hortiisa si bareer ugu dilay in maxkamadda ay ku xukumi doonto waxa ay mudan yihiin Allaah u naxariistay Maxamed Axmed Cabdul Qadir dukaankan ayuu ka shaqeynayay waxana la ii sheegay in halkan lagu soo weeraray
goobta uu ku naafbaxay ilinka hore ee dukaanka uu ka shaqaynayay guure oo ka mid ahaa goobjoogayaasha markaasi isla markaana ragga dilay maxamed allah u naxariistay asna dhaawac u geystay ayaa noogu warbixinaya dareenka habeenkaasi iyo sida ay kooxaha burcad koonfur afrikaanka ay halkaasi ugu suuragashay inay soo weeraraan isla markaana asigu ugu badbaaday soo dhowo guure waxaa noogu warbixisaa habeenkaasi iyo wixii dhacay waa mahadsantaa cabdullaahi habeenkaas waxay ahayd habeen la hilmaami karin oo niyadeyda mar walba ku jiro goor ay tahay halka saac iyo barkii ayaa waxaana soo weeraray koox dabley ah oo dhallinyaro ah marka meeshaasaan fadhiyey aniga yarka dhintaana wuxuu ku jiray meesha lacagta lagu qaado oo tiilka ah markay soo galeen oon ogaaday in dukaanka lagu jiro ayaan dibadda u soo baxay si aan u hubiyo in ay tuugan yihiin kadibna waxaan maqlay rasaas gudaha ka dhacday kadibna waan cararay oo waxaan isku dayay inaan ka fakado tuugadii kuwii bannaanka joogay ayaa xabado badan ugu dhuftay marka halkaasaan aniga ku dhacay ilaa iyo gurmad noo imaado oo booliiska naga soo gaaraana dukaanka ayay joogeen yar iridda joogo kalena waxay ku dhufteen hal xabay ku dhufteen dhaawac yaraa gaaray yarka kalena waxaa lagu dhaawacay oo dhaawac culus loogu geystay tiilka kadibna adiga ugu yaraan 3 daqiiqo kadib wuxuu ku nafbaxay halkan wax hadala ma jirin qofka sida inta badan ay samayn jireen oo dhallinyaro badan ku toogteen aragtida koowaad ee qofka ku tooganayaan marka aragtida koowaad lagu toogta wax wada hadala ma dhex marin wata maadaama saaxiibkaagana la dilay adiguna aada cararta adoo dhaawaca iyo halkan idinku yimid oo idiin soo gurmaday bal xilligaas sidee ahaa dareenka waa nala soo gurmaday soomaalida inta badan way isku gurmataa gurmad badanaa loo yimid inkastoo magaalada xoogaa naga yara fog tahay laakiin waa nala soo gurmaday wata hadda waxaa maxkamadda lasoo saaray mid ka mid ah raggii dilkaasi fuliyay aadna dhaawac kuu geystay maxkamadda ayuu soo saaran yahay sidee loo qabtay nimanka ayagoo jooga oo weli dukaanka ku jiro ayaa booliisku ku soo gaareen kadibna dhaawac booliiska ayaa dhaawac u geystay way carareen booliiska ayaa dhaawac u geystay oo israsaasayna ayaga iyo booliiska dhex martay dhaawac markay booliiska u geysteen tuugadii kalena way ka carareen kadibna waxaa la qabtay ninkan dhaawaca lagu qabtay wata dadka soomaaliyeed inta badan waxay ciidamada ammaanka iyo looyarada u doodaya dhibanayaasha soomaalida ay ku eedeeyaan dadka soomaaliyeed inaysan dabagelin dadka markaasi loo hayo dhibaatada dadka soomaalida nasiib wanaag waxaa lahayaa raggii qaar ka mid a oo dhibaatada idiin geystay saaxiibkaa dilay adina dhaawac kuu geystay rajo anteleeg ayaa ka qabtaa in maxkamadiisu ay sii socoto ilaa iyo xukun weyn uu ku dhaca rajo nuucee ayaad qabtaa iyo dadaal nuucee ayaad ku bixinaysaan horta dadaal yar ku bixi mayno waa ku dadaalayna inaanan ka harin oon daba kacno maadaama ay rag badan hore u dileen oo nimankaanu ay tuugo dhibaato badan geystay yihiin waa sax inta badan booliska iyo markii loo fiiriyo maxkamadaha culays badan ma geliyaan markii dhanka kale ma jiraan cabsi kusoo wajahaysa maadaama raggii saaxiibkaana dila adigana dhaawac kuu geystay weliba goobtaada ganacsiga aad ku sugan tahay ninkii maxkamad saaran yahay cabsi ama walwal kale ma jiraa oo aad ka baqaysaan ehelada muwaadinkaasi koonfur afrikaanka ee idiin xiran oo dhibaatada xoogga la idiin geystay inay idiin soo weeraraan cabsi noocaas ma jirtaa cabsi noocaasa way jirtaa laakiin qadarta alle insha allahu tacaala waan ku qanacsanaa wixii nagu dhaca waan ku qanacsanaa laakiin cabsi way jirtaa wata aad baad umahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa guure oo habeenka la dilayay maxamed axmed cabduqaadir asna la dhaawacay isla markaana goobtan ku sugnaa wuxuu ka warbixinayaa habeenkaasi dareenka ay dareemayeen iyo xaaladdu sida ahayd waxaana xusid mudan in xilligan aynu ka soo dhammaanay maxkamad rag ka mid ah raggii dilka geystay isla markaana guuro dhaawac u geystay in maxkamad maanta lasoo saaray waxaana loo ballamay in mar kale maxkamadda dib loogu soo celiyo cabdullaahi faarax nuur yiriiso wararka telefishinka caalamiga somali cable tv magaalada johannesburg koonfur afrika warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan tvga somali cable haatana waxaad ku soo dhawaataan wararkii caalamka kuwii great britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha ee kick off wariyahayaga saalim salaad dhoore ayaa u diyaar ah
maalmihii ugu dambeeyey ayaa xisbiga conservative-ka waxa ay wadeen wadahadallo kala duwan oo ay markaasi ay ka hadlayeen qofka ay markaasi ay doonayaan in ay u dhiibtaan madaxa sare ee xisbiga conservative-ka. Mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga conservative-ka ayaa waxaa la dareemayaa in wadahadalladooda maalinba maalinta ka dambeysa ay si yara adkaanayaan, islamarkaasina ay eegayaan ragga iyo haweenka u sharaxan in ay xilkaasi ay gutaan. Wararka ugu dambeeya ayaa waxa ay sheegayaan in Boris Johnson uu yahay qofka ugu cadcad oo ugu yaraan 100 in ka badan haysta codka mudanayaasha xisbiga conservative-ka. Ninka ugu soo dhow ayaa markaas haatan waxa uu yahay Sajid Javid oo ah xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain. Sidoo kale ragga markaasi looga baqayay in Boris Johnson ay iska ciriiriyaan ayaa waxa lagu soo eedeeyey in ay ahaayeen xilligii ay yaraayeen in ay isticmaali jireen daraag, taasina ay keentay in cod badan ay halkaasi ay ku dhumiyaan. Boris Johnson ayaa waxaa la filayaa in uu maanta uu la hadlo mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga conservative-ka, islamarkaasina u soo bandhigo aragtidiisa ku saabsan habka uu markaasi u maamulayo xisbiga conservative-ka iyo isbeddelka degdega uu markaasi doonayo in uu ku sameeyo aragtida bulshada waddankan Britain oo muddooyinkii dambe ee aad iyo aad ay kaga walwalsanaayeen oo ah ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Boris Johnson ayaa waxa uu ka mid ahaa raggii uu ololeynayay in si degdeg ah looga baxo ururka midoobay ee qaaraddan Yurub. Wiilasha ay ayeeyada ay u tahay boqoradda waddankan Britain, Queen Elizabeth II, Prince Harry oo ah kan ugu yar, ayaa waxa uu qaabilay madaxweynaha waddanka Nepal. Waa markii ugu horreysay uu Prince Harry oo haatan ah Prince of Sussex uu qaabilo madax sare oo caalamka. Boqoradda ayaa muddooyinkii dambe, maadaama ay yara weynaatay, ay xilkeeda ay ku yara kala fududaysay wiilkeeda Prince Charles iyo labada wiil ay markaasi ay ayeeyada u tahay waa Prince Harry iyo Prince William. Prince Harry ayaa markaasi waxa uu wada hadalla uu la galay madaxweynaha waddanka Nepal, iyagoo markaasi ay ka wada hadleen xiriirka aadka u qotada dheer ee ka dhexeeya Nepal iyo waddankan Britain. Nepal ayaa waxa ay yihiin waddanka keliya oo ciidamadooda si rasmi ay ugu jiraan ciidamada boqortooyada ee waddankan Britain, iyagoo inta badan ka qayb gala dagaalada ay ka qayb galaan ciidamada waddankan Britain. Waa waddanka siyar ee Nepal. Nepal ayaa waxa ay tahay waddan aad u yar, isla markaasna fakhri ah, laakiinse si wanaagsan ay u taageeraan boqortooyada waddankan Britain. Prince Harry iyo xaaskiisa ayaa waxaa kaloo shaaca laga qaaday in aakhirka sanadkani 2019 ay booqasho ay ku tagi doonaan koonfurta qaaradda Afrika. Xafiiska saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ishaaca ka qaadeen in maalmaha fuudan ugu soo haya ay waddankan Britain ay ka dhici doonaan dabeelo iyo roobab isita. Dabeelahani iyo roobabka isita ayaa waxa ay keensan doonaan in ay biyo ay dhigaan qaybo badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska. Waxayna ugu baaqeen bulshada waddankan Britain marka ay safarada ay galayaan inay iska eegaan goobta ay u safrayaan iyo xaaladda hawada goobta ay markaas ay doonayaan inay u safraan. Dabeelahan ayaa waxa ay ka dhici doonaan xeebaha bariga ee waddankan Ingiriiska, isla markaasina cabsidu ay yara badan tahay. Dadka waayeelada oo da'doodu ay ka badan tahay 75 sano ayaa waddankan Britain aysan dhiibi jirin TV laysanka, laakiin saatan ayaad waxaad moodaa in ay wax weyn isbedeleen, isla markaasina sitimaankani ayaa BBC-du waxa ay ku dhawaaqeen in dadka da'doodu ay ka weyn tahay 75 sano ay dhiibayaan TV laysanka. TV laysanka ayaa qiimihiisa waxa uu yahay 150 dhibic konton bi oo lacagta waddankan Britain
oo sanad waliba aad ku daawanayso telefishinada kala duwan ee laga daawado waddankan Britain. Waayeelada ayaa runtii arrintan aad kaga carooday, isla markaasna ay bilaabmeen petition ama dacwad looga soo horjeedo in ay BBC da arrintan ay sharciyeysato. Rag badan oo ah ragga magac weyn ku leh waddankan Britain ayaa waxa ay bilaabeen in ay arrintan u ololeeyaan, isla markaasna ay u gudbiyaan dowladda waddankan Britain. هاتن وحبنتين كيكوف kikof ee ciyaaraha iyo isboortiga. Ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa uu soo gudbiyey habka ay u ciyaari lahaayeen kooxaha Premiership-ka ee waddankan Ingiriiska. Isku aadaadka sanadka 2019 ilaa iyo 2020 ayaa maanta si rasmi ah u soo baxay. Maalinta ugu horeysa ee ciyaaraha Premiership-ka ee waddankan Ingiriiska oo ah maalinta Jimcada 9ka bisha August ee sanadkan 2019 ayaa ciyaarta ugu horeysa waxay dhexmari doontaa labada koox ee Liverpool iyo kooxda Norwich. Maalinta Sabtiga ee xigta ayaa ciyaaraha waxay u dhici doonaan sidatan: kooxda West Ham United ayaa waxay ku aadan yihiin kooxda Manchester City, Burnley ayaa waxay ku baxayaan kooxda Southampton, Crystal Palace ayaa waxay ku aadan yihiin Everton, halka kooxda Leicester City ay ku bixi doonaan kooxda Wolves. Sidoo kale kooxda Bournemouth ayaa iyagana waxay ku baxayaan kooxda haatan soo barmooshan garaysay ee lagu magacaabo Sheffield United. Sidoo kale ciyaaraha dhici doona ayaa waxaa ka mid ah kooxda Watford oo ku aadan kooxda Brighton, halka kooxda Tottenham ay ku aadan yihiin kooxda Aston Villa. Kooxda Newcastle United ayaa waxa ay ku bixi doonaan kooxda Arsenal. Ciyaarta ugu dambeysa ayaa waxaa la filayaa in ay noqoto ciyaartii ugu xiisaha badnayd ee bilaabashada Premiership-ka ee waddankan Ingiriiska. Waxa ay ka dhici doontaa garoonka Old Trafford waa kooxda Manchester United iyo kooxda Chelsea. Ciyaarahaas iyo sida ay mar waliba ay kusoo gabagaboobaan hadduu eebbe uu raali uu ka noqdo, waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee ciyaaraha iyo isboortiga oo maalin waliba Isniin ah kasoo gala telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankan Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee ciyaaraha iyo isboortiga telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable. Xilligan waa naga intaa warku xadidna socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doono aniga iyo saaxiibadii warkayga la qayb galay dweeb oo galaado warkal mid la mid ah dhammaantayda isku duuban, waxaan idin ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.